iyo qarashdoon waa qasad dhaba waxay ka dhacay magaalada Galkacyo maasadan waxaa u talagalay macalinkayga oo macalinana ii ahaa wax soo baray intay qasadan ku dhacday waa nin hadlaya bay ka hadlaysa qasadu gabar bay ku socotaa wax dhacday nin ayaa waxay saaxiib ahaa gabadh marka waa aniga ustaadkayga gabadhii dabeetan waxaa dhacday hal sano ayay xiriir garanaysaa isjeclaayeen hal sano ay xiriir lahaayeen markaa jacaylku sa un buu ku koobnaa oo gabadhu dhab kamay ahayn qofku dumarna way iska ahaydo waxay iska rabtay un shoobinkaasi waxaa lacagtaasun bay ka rabtay laakiin isagu waxay ka ahayd wax dhaba lacagta uu bixinayana kolley wuxuu wax walba ugu horeeyey nafu jecel yahay ahayd dabeetana waxaa dhacday berigii dambe inantii wuxuu ka codsaday inay isguursadaan isagoo weliba og in lacagtaas uu siiyo ay dadkana sii siiso haddana wuxuu ku qancayay mar walba isku qancinayay waa iska dumar dabeeto markii aas aroostiin bay waxaa joojinaysaa may dhicinoo wixii may joojina waxaa dhacday ayaantii dambe gabadhii markii uu usoo bandhigo ku yidhi waan ku aroosayaa xiriirkeennu xilli buu gaaray ma garanaysaa xilli buu wax badan buu soo socday waa xilligii aynu ka miro dhalin lahayn marka wixii dhallinyaraa la wada yahay inamo kale oo iskoolka markaa isdhiganayeen ama ay saaxiibba ahaayeen ayay uga sheekaysay qasadan inay ma garanaysaa nin hebel ay saaxiib la tahay dabeetana qarashkaas un ay ka rabta mooyaane xitaa qabiilkiisaba aysan guursan oo isaga un ay ka dhammaynayso lacagtaas dabeeto wixiibaa gabar dhallinyaradii saaxiibadaha ayaa u sheegay ustaadka oo ku yidhi heblaayo waqtiga unbay kaa dhiminaysaa mooyaane sidaasay dhahday markii uu isagii u tagoo ku yidhi aroosii waxbaa noo qorsheeyey isagoo ku lifaaqayo rabaa runtan inuu ogaado maxaan ka yeelnaa gurigeenna iyo jacaylkeenna soo miradhal rabo intaas soo jiray markaa wuxuu ku jiri ma adoo qabiil hebela aniga garanaysaa isoo haweysanaya markaa qisada isagaa iiga sheekeeyey dabeetana maansadan baan ka sameeyey oo aan magac ugu daray qahar jacayl iyo qarashdoon maansadu waxay ku bilaabanaysaa sida tan axay qalbi kuu xaniban qabiran awgaa xirxiran sunquudisay ee talow nafsiga qaabkeed u celin muddaan awgaa qarwaayey muddaan kuu qubay ammaan muddaan kugu iri qurxoon maankaygaad qaadato qalbiga adigaa degee haddii dunidoo dhan qaali xumaan kuu wada qiraan anaan kuu quurin oo saxiixa samaan ku qori muddaan ku lahaa qurxoon si aan kugu qiro jacaylka qalbiga quful baan sudhee adigu furihiisa qaado dal iyo qaarad kale la aad muddaan ku lahaa qurxoon dunidu waa ayaan quree walaal ha iquursan oo kashaada ha iga qufulin aroosaan abid la qaban ayaan boqorshaynayo kal qurayay niyad jabine inanta qancibaan lahaa ha yeeshee qiimo badan habeen qura kuma hurdeen inaad qarashdoon tahood khidmadda aan soo dirana rag kale aad ku quudisaa waxaase ka qiiro badan anoo awgaa qabiran dhibiya qaxar kuu dulmaray inaadba iquursatood qabiilaad igu nacdood qeyrkayaad ii dishaa wixiiruna lama qarshee waxaan dhab u qeexayaa intii la isoo qatalay beerkayga lasoo qalqalay mid ii qoranoo dhacdiyo qadarta rabbi bay ahayd wixii qaladoo dhacana durusbarashaan u qaatay naftayda aan quusano qof aan soo socon sugtaay intaad samir qaadataa qarniyo kor u dhaafay oo qiyaasba lahayn xaqiiqe intaad dacar quudan layd qardhaas isku duubal maanta.